waxa guud ahaan gobolka togdheer ka jira abaar iyo biyo la'aanba sanadba deegaanka waran ayaa waxay cabsho xoogan ka muujiyay mamulka gobolka togdheer ay ku wadeen inuu soo taagtay dadka abaarta iyo biyo la'aantu haysay hay'adda action ay raaysay waxaana mamulka gudoomiyaha gobolka togdheer ku wadeen inuu soo taagay geesta kana waxay baaqulo soo diray wasiirka arrimaha gudaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed kaahin axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland magan muuse biixi cabdi ay ugu baaqeen arintaas waxa ka qabto gabi ahaanba waxay ka arrinayeen baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha bulshada wax naga soo gaaray ma jiraa wax naga soo gaaray ma jiraa sidii baan u sugeynaa harana wax uga maanu helin ma garatay 30 sano ay halka dadku wax qaadanayay anagu maanaan arag hay'adii halkan ugu timi oo 250 qoys naga qortay oo aan haddana aanan ka hayn maanta gobolada kale ee burco maamushana dhamaantood wada geysay dadkii sawirkii laga qaaday marka labaad waxaan ku darayaa bara saabka oo halkan ugu yimi oo arrimada la socday oo aan wax ka qarsoonahayn oo ma aan noo yimi oo maanta haddana aan nugu ballan qaaday inuu ku soo celiyo markii horena ay ka dhacday qaaquul yari haddana aanan maanta hayninba waxaanan ku cabanaynaa mar walba bara saabka hadda aan waxba noo qabanaynin gobolka sheekhba waxaan ku darsanaynaa degmada sheekh bas aanu burcaasa kaga hadno burca wax laalaxayno qabanaysa ma jirto 30 sanadood oo buuraa siyaad barayn wax ka qaban jiray anagu ma garanayno laakiin wax laalaxay Soomaaliland ka qabatay oo jirta ama dambaysa ama hore ma jirto waxaanu gobol 30 sanadood meesha la yiraahdo waran gobolka aanu ka tirsanay wax alla wax mucaawimo ah oo waxa wadanka la siinayo aanu ka aragnay ma jirto waxa weeye 10 barasaab oo halkaa isu kala bedelay mid kasta oo aanu cabanno aanu u tagnaa waxa weeye hadalkayaga iyo waxaanu u geynaba xagga buulka hoos u dhigaa waxa u dambeeyey kan iminka haysta barasaabkan iminka loo soo bedelay ninka suux nagu yiri 250 qoys ayaan idin hayaa hay'ad action aid la yiraahdo ayuu noo soo diray 250 qoys aan qoranay markii aanu qoranay ee aanu gudbinay waxa ayagii haddana isagii unbaa dib u qabsaday waxaanu ka cabanaynaa dadka wadanka ku nool baan la midnahay inay horta 250 qoys ee halkan noogu xirooday inaanu ka helo waa inaanu ka helo aalada laga hawaran ee ka tirsanayd gobolka burco waxaanu ka cabanaynaa magaalada markaanu qiyaasno ilaa 15 kilometir meelaha aan jiraa ilaa iyo burburkii intii ka dambeysayna maanu arag wax halaala waxa mucaawimo ah lagu qaadanayo dhulka waxa weeye gobolka burco wax halaala wax naga soo gaaray ma jirto gabadhan markay naga umusho waxaan ku uri sheekh buu looga imaada gaariga waxaan ku uri lagu qaado umula wax halaala dhaqtar ma lihin xanaana ma lihin iskuul ma lihin malcaamil ma lihin oo idinkaa arkay magaalada sidee tahay magaaladana kambalkeeda ama xaafad magaalada kamida baa unahay hay-adda ayaan talooto noo timi ee 250 qoys noo qortay dee gobolkun baa isku gudbi haddana bara saabkiiyo inta la tashatay ee ku xeeroon baa isku gudubtay waxaanu kaga cabaraynaa maamulka gobolka oo ugu sarreeyo bara saabku hay-addii maalintii dhowaanta loo qoray ee hay-addu qortay 250 asagaa dhexda dee ku martay dadkii la qoray masaakiintii la qoray dee waa kuwan taagan imika goobta waxaana ay ka intan dahar sarayaan hay-addu markii qortay ee qof kasta magaciisa laga gudbiyey dadkii way sugayeen oo saas unbay dee maatadii la qortay hay-addu qortay weegay gobolka isagu baa dee dhexda ku martay ay ku xidhantay xukuumadda dhexe wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa arrintaas si degdeg ah inuu wax uga qabto xukuumadda ay uga qabato waa Saciid Cali Cismaan xaaliis telefishinka caalamka Gobanimo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.